dadka ku dhintay xanuunadan sidan midkan socdo oo kaleeta in la gubo diintu maxay ka qabtaa? Salaada jawaabteedu waxaan rabaa inaan laba u kala qaado. Qofka muslimka in la gubaayey iyo meydka in la gubaayey ma banaano. Nabiguna wuxuu yidhi kasru cadmi lmayiti kakasri xayan, meydka laftiisoo la jebiyo isagoo nooloo lafta la jebiyee lamid tahay. Haddii markii uu noolaa in la gubo aanay banaanayn isagoo nool, isagoo meydana in la gubo ma banaana. Wadaaliku xataa nabigu cala salam ninkii Badar gaalada islaayeen ma gubin oo god buu ku goray. Saa darteed dadku in la aasay mudan yihiin. Haddii si halhala loo aasi karana waa loo aasi, hadday bataan oon loo aasi karinna koox koox baa laysu raacin. Sida nabiguba Uxud yeelay laba iyo saddex qabriga u gelinaya markay bateen qubuur halhal aanan la qodi kari waayo. Haddii dadku intaa ka sii bataan itaalka iyo awoodun intaa ka yaraatana, hadba intii loo gelin karaa loo gelin oo waa la aasi. Hadday dowladintay diiddo iyadu xoog ku gubtana, dee xukun sharci lama raacin, waajibkiina lama gudane, ciddii sidaa khaladkaa samaysay baa dembigeedii xisaabteeda leh. Hal xaalad baan isleeyahay, nadarkii qiimeynta fiqhigu waxay keenaysaa inay arrinta gubitaan ku bannaanaato. Xaaladaasi waxaa weeye haddii la aasi waayo bannaankana loo dayn waayo, haddii meydkii intii cagaf meel loogu qoda lagu gedin kari waayo oo cid cagaf ku qodaba la waayo, in bannaanka loo daayo uu qurmo oo xayawaankii ku halaaqaan oy cunaan oy dad kale soo aadaan, cudurna uu intii noolayd faafiyo oo waxyeelo lana aasi kari waayo, way markaa laba khiyaar timaado. In sidaa laysaga daayo bannaanka ku qurmaan dadkiina cuduradii ka faafa iyo jeermiskii intii caafimaad qabtee noolaydna khatar geliyo, iyo in la gubo oo wasakhda iyo qurunkaana laga badbaado xanuunno ka fidana laga badbaado, labadaa haddii ay khiyaar kala dooro keliya noqoto oo khiyaar aasitaan suuro geli waayo, khafu dararayku in la gubo buu nadarka fiqhiga masaalixdii iyo mafaasida tarjiixoodu keenayaa.